waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay habeenkii xalay ahaa bandhig tababareed ay qabatay Akadeemiyadda Tababarada ee Alqima, waxaana bandhigga tababarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro badan oo aqoon-yahanno ah kuwaasoo ka faa'iidaysanayay tababarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo daahfuray guddoomiyaha Akadeemiyadda Tababarada ee Alqima, Maxamed Cabdiweli Budeeye. Walaalayaal, saa wada haysaanba ilaah idinkii ujeeddada aan isugu nimi caaway waa inaan wadaagno tababarkan qiimaha leh. Sidoo kale waxaan isugu nimi Akadeemiyadda Alqima oo xarumo badan dalka ku lahay, tababaro badanna dalka ka soo qaban jiray, inay howlaheedii tababar in ay ka bilowday magaaladeena Garoowe, inaan iyadana aan isogeysiino tababarkan uu noqdo kii ugu horreeyey tababarada Ilaahay idankiis ay bixi doonto. Waxaan ku soo xirayaa dhowr fariimo. Walaalayaal, inteenaan halkan joogta iyo intii aan jecel lahay ama aan rajaynayn inaan la socon doonaan, waxaan u gudbinaynaa fariin ah qof walbow nafsadaada inaad ka weynaati ayaa loo baahan yahay. Yacnii qof walbow bulshadaadu inta aad tahay ka badan ayay kaa filaysaa. Dhan kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo ku hadlayay afka madasha maamuus oo marti gelisay bandhigani. Marka xigta, waxaynu isugu nimid oo aan u mahad celinaynaa kulankan oo ay soo qaban qaabisay warbixinteediina uu hadda inoo akhriyay Alaaq Maxamed, akadeemiyada la yidhaahdo Alqima oo ah akadeemiya u istaagtay inay tababarto bulshada si bulshada garaadkooda kor loogu qaado, gaar ahaan dhallinyarada. Noloshu waa maalmo tirsan, maalmaha tirsanna dariiqdaynu ku jirnaa, sida Ilaahay Qur'aanka inuu ku yiri minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Meertadaasay nolosheennu saa ugu wareegaysaa. Qof walba meertadaa marka inuu raad fiican uga tago si mustaqbalkiisu u wanaagsanaato. Taasna waxay u baahan tahay diyaar garow, inuu qof walba naftiisa diyaariyo, inuu qof walba helo cid diyaarisa oo fursad u siisa inuu qofkaasi u diyaar garoobo inuu guuleysto. Waxaana tababarka bixinayay Ustaad Cabdifataax Cajab oo ah tababare nololeed oo inta badan tababare ku bixiya siduu qofku u horumarin lahaa naftiisa. Madasha tababarka uu ka socday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland, waxaana ugu dambeyn madasha soo xiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Sheekh Cabdiraxmaan. Tababarka bandhigan ayaa ku saabsadaa sidii uu qofku u horumarin lahaa nafsadiisa iyo siduu uga gudbi lahaa caqabadaha ka hortaagan inuu sameeyo horumar. Sharaaca Yaasiin Shareeca, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Garowe.